bismillaahi araxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa, wa barakaatu libaan xasanshu ayaa daawaneysaan kuna soo dhawaada saaxib ayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa siddeed iyo tobanka bisha afraad labada kun afar iyo labaatanka qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doonaa turkiga oo soo dirayo maraakiib ama koox maraakiib ah oo ay la socdaan siyaasiyiin wariyaal iyo dad magac ku dhexla dalkaas si ay isugu dayaan inay jebiyaan go-doominta lagu hayo marinka khasa haddaba ma waxaa la isdhihi karaa xukuumadda ankara waxay qaaday tillaabadii ugu horreysay oo macquul ah oo ay ku taageerayso reer falastiin sidayse arrintaas isugu diyaariyeen israa'iil banaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa warbaahinta israa'iilna waxay tabinayaan xogo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee e israa'iil ka soo gaaray weerarkii iiraan waxayna hadda soo bandhigayaan xoge ka duwan xogihii ay horay warbaahinta ula wadaageen militariga isra'el dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa militariga isra'el oo isaga baxay qeybo ka mid ah marinka khaza waa mar kale waxayna sheegeen inay hadda u diyaarisan yihiin weerarka rafax maraykankana wuxuu leeyahay israa'il ayuu u sheegay in beddelkii ay weerar ku qaadi lahayd iiraan in loo fasaxayo in, in sawarkan. Sawarkan ay howlgal ay ka fuliyaan rafax oo horey maraykanka uu u hortaagnaa qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijka saaxib ayaal idinkugu sidaa haddii adigu cusubtahaynaigu soo biir haddii horey aad iilo joogtana muuqaalka laygta haka ilaabina dhammaantiin waad mahadsantihiina wararkeena intaan u gudagelin aan idinla wadaago sawirkan sawirkan aad arkaysaan waa haweenay laabta ku haysato mid ka mid ah ee gabar shan sana jir ahayd oo ay qaraabo yihiin oo ku dhimatay cisbitaalka khanyunis ee koonfurta marinka khaza sawirkan wuxuu noqday sawirka sanadka micnaha waxaa loo doortay inuu noqdo sawirka sanadka labada kun afariy labaatanka sawirkan waxaa qaaday nin lagu magacaabo maxamed salim oo ah wariye dhanka sawirada qaada oo u shaqeeya wakaaladda wararka ee reuters maanta ayaana loo aqoonsaday inuu yahay sawirka sanadka waayahay warbixinadeena <re> kale ayaan u gudagelayaa oo waxaan isa fiirinaynaa warbaahinta israa'iil saddex war oo isku eh, sidkan ama isdul saaran oo ay ka qortay xaaladda guud ee eh, marinka khaza kow waxay leedahay turkiga wuxuu soo dirayaa maraakiib si ay u jebiyaan go-doominta marinka khaza lagu hayo qodobka labaad waxay ka hadleen arinta maxaabiista iyo qodobka saddexaad oo ay leeyihiin yaxya sinwar madaxa xamaas ee qeybta kasa oo u dhow inuu cirabtiro israel saddexdaas qodob sida ay u falanqeeyeen ayaan si kooban saaxibyaal doonayaa inaan u durmarno warbaahinta janel thartiin la yidhaahdo ayaa waxay leedahay turkiga wuxuu soo diray dhowr maraakiib ah oo kusoo wajahan marinka ghaza maraakiibtan waxaa la socdaa wariyaal siyaasiyiin iyo dad magac ku dhexla turkiga qorshahada ugu weynna waxaa weeye inay jebiyaan go-doonka ay israel geliyeen marinka khasa oo micnaha waxay doonayaan maraakiibtan marka ay kasoo degaan dekeda airish la yidraahdo ee ku taala masar inay soo maraan rafax xadka rafax oo xoog lagu soo geliya marka nmaraakiibtan waxyaabaha saaran oo ah n gargaar iyo dadka la socdo weriyaashan inay la socdaan xoog ay marka kusoo maraan marinka rafax oo dadka u baahan gargaarka in gargaar la gaarsiiyo nin la yidhaahdo morio uh, welbark oo ah madaxa n uh, arrimaha siyaasada u falanqeeya canel thartiin waxa uu leeyahay maraakiibtan waa saddex laba waxay sidaan dadkaas hadda aan idiin sheegayo midna wuxuu sidaa gargaar waxaana loogu magac daray qorshahan mamat waa marmarato hadaba sida qorshuhu uu yahay isniinta soo socota ay maraakiibtan kasoomabixi doonaan dalka turkiga iyadoo oo geesta kaleetana israa-eil ay la hadleysay saacadihii lasoo dhaafay saraakiishai maamulka turkida si ay oga hortagaan in maraakiibtan ay soo gaaraan ilaa iyo xeebaha khaza ama xeebaha masar inkastoo labadaas aan si rasmi ah loo kala sheegin haddaba ninkan welbarg ee u shaqeeya warbaahinta janeel thartin waxa uu leeyahay dadkan saaran maraakiibta labada ah waxay gaarayaan kun iyo laba boqol oo qof sidaan soo sheegay waa wariyaal xildhibaano ka tirsan nmuxuu ahay baarlamaanka turkiga iyo koox kale oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada qorshahoodana waxa weeye in ay arkaan marinka khaza oo la gaarsiinayo gargaar iyada oo xoog lagu jabinayo go-doominta israel ay gelisay dadkaas hadaba militariga israeil iyo saraakiishoodaba waxay leeyihiin haddii maraakiibtaas ay soo dhaqaaqaan ma celin karno laakiin waxaa la isku dayayaa in markabka inta uusan soo dhaqaaqinba in laga hortago oo wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga loo sheego inay arintaas muxuu ahay ka fiirsadaan waxyaabaha kusoo korha akhbaareedkeena dambe aan idinkula wadaagi doonaa arrinta maxaabiista siday oga hadleen warbaahintan isral isla canel thatiin n nin oga faallooda arrimaha siyaasada oo lagu magacaabo giil tamari waxa uu leeyahay sida ay hadda wax u socdaan benyamin netanyahu wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu u hogaansamo dalabaadka xamaas ay soo jeediyeen laba bil ka hor oo ku aadan qaabka maxaabiista la isku dhaafsan karo sidoo kaleetana dagaalka lagu joojin karo arinta ugu weyn ee caqabadda u horseeday in heshiis ay gaari waayaan israel iyo xamaas waxaala leeyahay waxay tahay arinta maxaabiista alon bendavid faallayo kalo nin lagu magacaabo waxa uu leeyahay isra-el labadii bilood ee ugu horreysay ayay dagaalkan goulka gaartay laakiin labadaas bil kadib mayba ogeyn goulkooda iyo hadafkooda taasi waxay horseeday inay dagaalka ku dhex dhumaan micnaha ma oga mana garanayaan waxay hadda u dagaalamayaan iyo ujeedkooda ugu weynba gaar ahaan markii ay galeen magaalada khan yunis nin kaloo la yidhaahdo yaron abraham oo u shaqeeyo qaar ka mid a warbaahinta al-jaziira gaar ahaan anelo chanel tolof waxa uu leeyahay yaxya sinwar wuxuu doonayaa inuu cagta cagta u saaro israael gaar ahaan benyamin netanyahu waxayna leeyihiin ninkan ayaa ah ninka dalabaadka ugu waaweyn soo hordhigaya israel marka laga hadlayo maxaabiista in la is dhaafsado waxaana yaxya sinwar uu hadda leeyahay waa laasim inaan helno damaanad qaad caalami ah marka aan heshiis la galan israel qodobadii hore xamaas kuma jirin oo waajibka maysan dhigaynin in damaanad loo helo heshiiska ay la gelayaan israel laakiin hadda maalmihii ugu dambeeyey yaxya sinwar wuxuu yidhi damaanad waa inaan helnaa in israil ay u hoggaansamayso heshiis kasta oo aan la galno yaxya sinwar sidoo kale waxaa la leeyahay wuxuu madax xanuun ku noqday golaha ee dagaalka ee israel oo heshiis kasta oo israiil lagu soo karkaryaba isaga ayaa ka hor imaanayaa qaar ka mid a marka wariyaasha warbaahinta israiil ka howlgala waxay leeyihiin haddii sidan xaalka uu kusii socdo waxaa macquul ah in dalabaadka xamaas ay sii xoogaystaan oo hadda ayeyba dhaanta ayay leeyihiin gaxe sinwar marka la fiiriyo maadaama uu yahay nin yaqaano siyaasadda israael militarigooda qaabkaay u shaqeeyaan dhinac walbana uu ka ogyahay xusuusna o ninkaas gaxisinwar dhowr iyo labaatan sano ayuu ku xirnaa nxabsiyada israaeil marka intii uu halkaas joogana israa-el ayuu fahmay hor iyo gadaal warbaahinta israel marka waxay leedahay yaxya sinwar siduu doono ayuu u rogrogayaa isra'eil gaar ahaan marka laga hadlayo arinta ku saabsan wada hadalka qodobkeena xiga ee aan saaxiib yaal u gudbayo waxa uu noqonayaa arinta ku saabsan warbaahinta isla israel oo warar ka duwan wararkii ay horay militariga israel u sheegayaan ay qorayaan labada wargeys elka layihaahdo macaarif iyo xarits oo ka mid ah wargeysyada waaweyn oo israel ka soo baxa ayaa xogo cusub waxay ka bixinayaan weerarkii iiraan oo hadda waxay leeyihiin warkii militariga uu sheegayay oo ahaa sagaal iyo sagaashan boqolkiiba gantaaladii iyo droniski iiraan laga soo tuuray waan qabanay waxba kama jiraan oo inta la qabtay waa siddeetan iyo afar boqolkiiba wargeyska waxa uu leeyahay isaga oo soo xiganayo sawiro dhanka satelytekaa in hal qof uu ku dhaawacmay xarumaha israel gaar ahaan xarunteeda nuclearka nuclear markaa maqasho kuwii waaweynaa maaha waa nuclear ama hubkan yarya ee nuclearkana aan gaarsiisnayn laakiin nuclear-kaa ay ku leeyihiin deegaanka lama degaankaa ee layiraahdo nakaaf Uh, sidoo kale laba kale laba qof oo kale ayaa ku dhimatay meel aan sidaas uga fogeen xaruntaas uh, nucleerk ee israel dhanka militariga xarumahooda iyo saldhigyadooda marka la fiiriyana muuqaalo ay soo bandhigeen warbaahinta israel waxay muujinayaan afar qof oo ku dhaawacantay saldhig military oo la yiraahdo nevatim en, halkaas oo ay ku dhaceen qaar ka mid ah gantaaladii iraan laga soo riday wargeeska sidoo kale waa macaarif aan ka hadlaya wuxuu leeyahay oo uu tabinayaa shan qof oo sidoo kaleet ku dhaawacantay saldhig military oo isna layirahdo roman ayaa bas gaar ahaan militariga qeybtooda cirka kaas oo ku yaala isla deegaanka lama degaanka a layirado nekaf ama neg iygu yaqaanaan wargeeska kale ee xarit layiraisna wuxuu daabacay sawiro muujinayo kasaaro ayay gantaaladaas ay gaarsiiyeen ranweyga ama meesha ay ku ordaan diyaaradaha gaar ahaan saldhigga military ee navatim la yiraahdo ee ku yaala koonfurta isra-el halkaas oo ay ku degaan diyaaradaha dagaalka ee isra-el sidoo kaleeto isla saldhigaas waxaa ku dhacay ilaa iyo afar gantaal oo dhanka iiraan laga soo tuuray marka waa inta hadda sawirada iyo muuqaalada ay heleen mua warbaahinta israel oo hadda un la helayo sidaas daraadeed warbaahinta waleyihiin sagaal iyo sagaashan boqolkiiba lama qabanin ee waxba kama jiro saaxibayaal barnaamijkeena ayaad weli la socotaan isla iraan arimaheeda inta aan ka bixin oo arinta kaza ayaan usoo laaban doonaae waxaa lagu soo waramayaa koonfurta kuuriya ama kuuriyada koonfureed waxay leedahay waxaan baaritaano ku sameyn doonaa in gantaallo lagu farsameeyey kuuriyada waqooyi oo loo diray iraan inay kamid ahaayeen gantaaladii iraan ay ku weerartay israeil saddex iyo tobankii bishan abriil sidaasina waxaa tabinaya wargeyska la yiraahdo the daily beast ee kasoo baxa dalka mareykanka kuuriyada waqooyi iyo iraan saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysaa kuna dar ruushka labada dhinacna wararka qaar waxay sheegayeen inay iswadaarsanayeen gantaalo qaar lagu farsameeye iiraan oo kuuriyada waqooyi loo soo diray iyo kuwo kuuriyada waqooyi lagu farsameeyey oo iiraan loo diray sidaas daraadeed intelligenceka ama sirdoonka koonfurta ama kuuriyada koonfureed waxayleeyihiin marka waxaan baaritaan ku haynaa gantaaladaas isra-el ku dhacay qaarkooda inay yihiin kuwo lagu farsameeyey kuuriyada waqooyi waayahay e, intaas markaan oga baxo intaan ka bixin iraan horay n kuuriyada waqooyi ayaa waxay ka iibsatay gantaalo kala yirahdo scd b iyo scid c e, sidoo kaleeto iiraan e, n gantaalo lagu sameeyo gaar ahaan kuwa la yidrahda shahab ayaa lagu soo waramayaa qaarkooda in lagu arkay kuuriyada waqooyi sidaas darteed weeye marka sababta kuuriyada koonfureed ee uleedahay baaritaan ayaan arrinkaas ku sameyn doonaa haddii aan kusoo gabagabeeya markaa xaaladihii ugu dambeeyey ee marinka khaza saaxibyaal n militariga israaiil waxaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen xaafada la yiraahdo nuseyrad ama xerada nusayrad ee ku taalla bartamaha marinka ghaza ka gadaal markii halkaas ay maalmo howlgal aan caadi ahayn oo cir iyo dhulba ay ka wadeen oo ay ku dileen inta la xaqiijiyay ilaa iyo waqti xadarkan shan boqol iyo labaatan qof n saaxibayaal dadkan dhowr meelood ay ku kala dhinteen oo ku oo ku yaalla un n xaafaddaas naseyred ama deegaankaas naseyred oo bartamaha khazaah waxaana hadda lagu soo waramayaase in ay isaga baxeen xaafaddaas ama deegaankaas wararka qaar waxay sheegayaan ciidankaas waxaa la maqlayay iyagoo oo odranayo waxaan hadda ujihaysan doonaa rafax wararkeenii maalin ka hor haddii aan qaldaneyn aan idinla wadaagay ayaa waxaan ku sheegay in sababta nusayrad loo weerarayo oo ay howlgalka oga sameynayaan militariga israel inay tahay inay u gogol xaarhayso sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen dhankaasi iyo rafax hadaba wararka hadda soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan maraykanka wuxuu ku waaninayaa isra'eil intii ay weerari lahayd iiraan inay iska dhaafto oo loo fasaxayo inay rafax weerarto inkasta oo isra-iil weli laga dalbada inay la imaato qorsho macquul ah oo dadkana lagu badbaadin karo weerarkana uu usii socon karo waayahay saaxiibayaal iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena youtub-ka aad ka daawaneyseen waxyaabaha aad doonaysaan inaan si gaar ah idinkula wadaagana qeybta hoose